وقامين أيو قدوميها قبل كبنادي لحنا دوغا مقالة دو مقدشو شيخ يوسف حسين جمعالي أوسيوين لوغو صوردو ويي كروكا ديارة دا هيدرو وي مقالة دا لندن قدوميها قلها وكيلة دا سومالي لان احنا قدوميها حزب سياسة دا كوداني عبد الرحمن عرا أوسي بلارن ماانتا لوغو صوردو ويي كروكا ديارة دا عقال اي مقالة دا هرقيسة وصير كاريماها قدها سومالي لان علي وران عدي او باقا دا قدري dakashada sharciyada ku jooga Soomaaliland taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland ee tokojale oo maanta saxaafada u soo bandhigay lacag been abuura magaalada Johor ee xarunta gobolka Shabeellada dhexe oo laga dareemayo isbeddelada dhanka bilicda ah baahda waxbarashada magaalada Johor ee gobolka Shabeellada dhexe oo cabasho ka muujiyay shirka maamulka lagu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada dhexe qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan waxa xilliga la diyaaray wariyaha iyaga deeqa aadan axmed oo ku sugan studio TV ga Royal oo ku leeyahay magaalada Muqdisho qadar yar oo xayeysiisa oo kooban kadib u diyaar garooba daawadayaal بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن داوديال كسو دواذا وركي عالم كرويال تي في استوديوها مقالة مقدشو أنا قد قادنا أحمد يا وديارة وفدي بلارن هوغامينيو قدوميها قبلك بنادر أنا دوقا مقالة مقدشو يوسف حسين جمعالي أيا كدقي مقالة لندن يدون عسول ماد رسمي أي كالين ديكيسا مقالة لندن عبد الرحمن يوسف دا عديا وركن لندن ناقص دري. وحق قرن كان عاوى هترو إيربورت مقالة لندن لجوسو دوي وقدوميها قبل كبنادري قدومي كحجنكا وعشان يوسف حسين جمعالة يمضان إيكر أيده جالي دا كده كان دلكن يو كي سيديران لجوسو دويين قدوميها أي أمريكا لسو دوي كديبوح وهذا الذي سكبل أو سيدا تان. إن أولا جالي دا صوماليات رنتي قدرنت يا قيمها يا شرفت له وأم هاد علينا. مددي هلكان ايتاغنا ان رنتو اوغو تاسيني ما دام وقت دير ان سفر دير سو غلني انت ان سوغاين وما ركتي ان او عذر دارنينا ان ادي اد ان وجوه ان دد بدن ان اقام وليبا مودو بدن ان ارغنا حاو اركو وا كو فرحسن هي marka hitro waa no hada ayan wada joogna saacadan waxaan filaa in idinta saacadanbo waxaan rajaynayaa inaan waqti dheer aan suuq isla qaado doono fursad aan soo heli doono hadii ila ilaado جالي أنا يوف دقيقة وكوكوبان إلا عشان روح جوار بارقب أيان الله سعطي يارد دبي ديار دوغر على بريتي صبح دونتا مدن إيكر يو حاج محمد يو إبراهيم يو وان بدن هاي مركا هدي إلا إرادو جالي دان مرتقنا هدي إلا إرادو شرف النوت هاي إنام جالي ديو لمسترن إنا نو قابلان هيترو إيربورت marka insha Allah isla waqti aan isla qaadanayno aan isla joognaa walaalaha qiimaha badan oo sharafta badan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool UK qaar kood gobolada ka yimid soo dhaweynta u yimid gudoomiyahooda waad kaga mahadnaqay runtii dadaalkiini gudoomiye sharaf iyo cizay noo tahay imaashadaadu waan ku sugeynay waxa jaalada diyaar u tahay caaw saacadaas soo dogta laga bilaabo waxa la wixii soo dhaweyntaada ahaa in mataqaana ay u diyaar garoobaan helm baa loo yahay إن شاء الله كلنا بالعارم بعضي يلا ندون تجالية ده وحقا وهل كان أنكو سود وينينا النجو أجالية ده سومالي ده UK إسلام مركزنا أنكو هذلايو قدومي هواين كجالية ده سومالي ده UK إسلام مركزنا قدومي ها سومالي مدرسة International Association وحقا هل كان أنكو سود وينينا قدوف قبنا طاره هنا قبل كبنادر أما ماير كأما دقة مجالة دي وفدي جوه جامناي مركوبات يا مرلبات يا مرصدحات وحنكو سود وينينا قلب فرن قعم فرن أهلا وسهلا Welcome to UK علي هذا الكبدين ما يقدومي يا وصلوا ويننا ما شاء الله هريري سنة شغنا هبين كيو دمي من بتشك صوب حيي أنا هيس يكوري قاضي هذا واحد نشجع أنا لندن مركو جيمات يسقى أنكر قاضي دونه وهذاك عبلت هذاك عبلت هذاك عبلت gudoomiyaha ayaa sheegay intuu joogay inuu qaban doono shaqo isagoona u balan qaaday jaaliyada inuu la kulmi doono waxyaabo badan ayuu sheegay in gudoomiyaha inta uu la doon ku sugan yahay inuu kala qayb qaadan doono gudoomiyaha waa jaaliyada UK ku dhaqan oo si amaana uu u soo jeeday hal qaabka ay u soo dhaweeyeen waa Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad Televisionka Royal TV London warkii caalamka Royal TV studio-ha magaalada Muqdisho ka daawaneysan daawadayaal ayay inagu la bartamaha kaga jirnaa bal samarkan waxaan idin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee soo gaaray
مناسبة لغو علي مساري يي قدونك بارلمانكا كوفرق البيت صوماليا ايا وحا كسو غيب قلي مدحوينها جمهورية فدرالكا صوماليا قدوميها بارلمانكا مدحوينكو حقينكا جبلان يا مدحوينها قل مدوك يوليبا وزيرك أريمها ديبادة دولة إيتوبيا سفيرك دالكاسي إيتوبيا وكيلوكا كالاسو عدي ورقوالاتك إيغاد قرامدا مدوبي يا مرتي شرف كلا مناسبة دا او سيوين لوسو أغاسيمي أيا وحا وغهرين كهدلي قضياشا لقن كا يو قدومياشا قبل كباي سيدوكا لوحا مناسبة دا كهدلي قدوميها بارلمانكا أسوب أي كوفر قلبة صوماليا مدحوينها كوفر قلبة شريف حسن شيخ آدن يو قدوميها بارلمانكا يو وليبا وقدم بينتي وحا كهدلي مدحوينها جمهورية فدرالكا صوماليا أردي ويدن قيب ويقولهي انتبا وان كما هدلي نامان تمر وأنتم تتحدثون عن المشكلة في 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 المشكلة قرار قدر حسوسينا وقتي كانوا كفايد سنية أن تطلب معهم كان أولها أذاك إذن هريالة برلمان كفر قلبت وقرين تي وإلى لين تشروع ذا الدلك كان معمول قبلات كي يتم فدرال كبقودهان الدوهشي السين ومدد ديگر قبلة ذا يدرسك معمول قبلين ذا يدرسك iyo dastuurka maamulka koonfur galbeed ee dhamaan shuruucda kale wadanka ku dhisan sidoo kale anaga ka baarlamaan ahaan waxyaabihii aan ballan qaado waxaa ka mid ah annaga siimaha inaan mar walba aan noqono dad iskaashatad iskuna qadarina hawsha aan hayno himiladaynana ay noqoto inaan ka dhigno dib u soo celinta nidaamka iyo kala dumaynta dabada iyo xasiloonida ee bulshada soomaalidu u aaman tahay runtii maanta hadalladii qeyrada lahaa halkan laga jeediyey ammaantii badeed runtii waxa weeye waa waxay muujinaysaa hanweynada ay shacabkeenu ay u hanweyn yihiin inaanu helno nabad iyo sidoo kale xilkan la ii magacaabay runtii bulshadu waxa iga sugeysa kaalinta iga sugeysa marka biidna ilaahi kariim waxaan rajaynayaa inaan ka soo dhalaalo anigoo marka waxa waaye ku hanweyna mar walba inaan codkiina taageera inaan heli doono aysa noqon doono kali inaad doorateen marka hawsha meesha looga hari doono sidoo kale waxaan ku dadaalaynaa maadaama hadda dadku dhan ay wada sheegeen in baarlamaankeena runtii dadaal badan kadib dadaal ay sameeyeen odayaasha dhaqanka durqaad ay muujiyeen macnaha shacabka reer koonfur galbeed inaanu noqonay baarlamaanka mid buuxiyey inkastoo aanan gaarin weli meeshii bilowga markii la soo galay xildhibaanadu ay ahayd inaan tiro aan ka yara 300 haweenku inay helaan laakiin haddana 200 helitaankaas ay haweenku helaan waxaan filayaa inay tahay meel bilow ah insha allah waxaan ballan qaadayna inaan hore uga sii socno mooge inaynan dib inayna uga dhicin inuu noqdo baarlamaankii taariikhda gala koonfur galbeed meel ka bixida dhibaatada ka saara reer koonfur galbeed heshiisiin baarlamaankan 4 shaqaal looga baahan yahay misanahay waxaa looga baahan yahay dib heshiisiin oo reer koonfur galbeed iyo soomaaliya dhammaantooda wada heshiiyo waxaa kaloo looga baahan yahay dib u xoreyn oo meel walba tuulo walba iyo degmo walba degmada degmo walba uu gacan ku siiyo sidoo loo xoreyn lahaa waxaa looga baahan yahay dib u dhis oo dalka dhibaatada ku dhacday sida loo dhisi lahaa inay ka keenaan waxaa looga baahan yahay ilaahay baa sharciga dejiyey sharci dejin oo xalaal ah oo xaqku taagan oo ummaddan horumar gaarsiiya looga baahan yahay marka intaasoo shaqadii looga baahan yahay anigu ma badnaan qabaa saas darteed waa yeeliin shaqooyinka laga rabaayo aad iyo aad u badan marka waxaan u rajaynaynaa guul iyo baarlamaankii noqdo baarlamaan ummadda soomaaliya isu keeno asigana wada shaqeeyo dowlad goboleedana la shaqeeyo gaar ahaan dowladda federaalka iyo baarlamaanka federaalka la shaqeeyo gudoomiyaha dowladda federaalka baarlamaanka waxaan qaasanaynaa baarlamaankan inuu maanta laga bilaabo si allaala sidii uu ku gaari lahaa waxa allaala wixii capacity building u baahan yahay wixii karaankiisa inuu la qabto wixii asigaan qaban karin oo adduunyada ugu baaqo oo u raadiyo caalamka waxaan qaasanaynaa in baarlamaankan sidii shaqooyinkiis ku qabsan lahaa iyo maamulka oo urdankan ujeediyey oo ahayd in dhiru ku ro yahay
حتى ولا شقيت البرلمان الفدرالي في البرلمان تأهم الظاهرة ما نهين قلنا نوقف اسمه هي البرلمان الفدرالي مرهور وكثر كلي هندن هو سمي تمان برلمان هذا كقول هذا إعلان أي بيزاني توزي أبي مهدي كندو هرب سيدنا لو أحرم الله مارمان ليش كي سارت تهاي واسمها كل يعني دولها كرياش تجاهنر يصيروا نقصان بالله قالوا سمعت تكن تكن لاشيء الإمام السكر روسا ما هي مشاعرنا لوكين ما راح نقول يصيروا بشرط ملاك اسمايو صدح بقول أو قفت الجارة يا تجاك اللي بعنا له وزير له اللي بعنا محمد ولا لاي فدرال له اللي بعنا دولة قبل الديار يا ماش سبته مرتجلين أنا هاي إن ماشى السوق جارو قبيضة لما يستلك العراق بعض كل جهات البلد تينا قبيض جارو هذه كقبيضة عم قيل جار أو قبيضة مرحة دكان كستين كجرتا دكان كستين واد تينا دولة الفدرال كان مرك هذا محمد شو اشتاينا بعدما شبه اللي شبه هذا الحين هيران أنا رجيني إن أيام البلد وين دماغه قبيض لما يستلك محوه قبيوني طب شرف سو جسدنا مرة مرك أنا وبوري ومر بمال مر بتفورو مر بامحام كل عمل دكان وسيبين أنا الأرك دونا وضد كذا من قفر بين طوق تجنا مرة حق عن كسر إمام هذا مرة كسر سيم حام كل هذا وحم مصلحته شكست بعات مناسبة لو عليه مسار يقدون كبرلمان كا كافر قلب الصومالية يا أهيد مت مركاسي سوين لو سو أقاسمي يدو هالكاسين لو سو بندقي لغن كا صومالية كارهان هداه لغن كا كافر قلب الصومالية أبشر محمد نور مانديلا رويال تي في باي دابو حكومه سومااليلان ayaa dhaqan gelisay go'aamo la xiriira masaafirinta dadka janibta ah ee ku sugan sida ay sheegeen gudaha Soomaaliland iyadoo arrinka uu faahfaahin ka bixiyay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Idris Beerji ayaa warkan hargeysay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa fulisay go'aanka ay dhawaan soo saareen wasiirada wasaaradaha kala duwan ee dalka kaasi oo ahaa in dalka laga saaro dadka sharci darrada ku soo gala isla markaasina loo mustaafiriyo halkii ay ka yimaadeen علي محمد ورن عاد ووزير كارمه غدها سومااليلان مرومات ورباينت كلها اللي حرونت وزاره دارمه غدها اي كلهدهي مغالده هرغيسا ايا كه هدلي قابك اي غوانكاسي او فليين يا سيدي اي غو هولغلان علي محمد ورن عاد وارمه سي كه هدلينا waxaa wiiri isana ay muxuu hayay sameysto sharci ay wadan ku joogto marka waxaanu mar labaad u baahineyna shacabka iyo dadka ajaanibkaaba إن أردت أن أقول لك أن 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 وحمد الله ويسيرنا عيد كستا ولقو قبطو يدو قعان سينا ساسي شرع دراها اما قف آن دالك شرع كوچوين عما شرع كوسو قلين انو متايسان دونو حارق وحان الهرقين دونا شرع عيد كستو قعان سيسا قف اج النبي او آن شرع كل هاين دالك اما آن كوسو قلين اما آن كوچوين عيدا قعان سيسا waxay mutaysan doontaa xariiq gaadiidka lagu qabto iyagoo si sharci darro ah dalka u soo gelinaya dad ajnabi ah
وما أن في سلهاين أما أن شرعي دلك يكون شوغان لهاين مركو هوري وحل الجناح دون العق كون دولارة باور كنا والله قد يجي دونا نكي كون نقطة إن مر لبعض لقو قبته وحل الجلو وريج دونا ست توصى جديد كقوة طيب لقو قبتي يسوق سشر عند الراقف أجنبية أما كو جد بينية أما كو سوق جلنية أما كو قرنية وحاسل له قول يا هاي قف كده أجنبي لا تشوقي أما أوش غيان أما الله شقيسته هنا يقاتان شرع دقنا شاه يسوق قف كسو ما اللي عندك كه أي لا تشوق وكيل كنا قنطانا دوان وحل بلان دونا كنترول وحنو باقي إن دتك غير سو ما اللي عند إيه أن ولي قادن كاركا دل الشدة هنا يصدق دقة وقاتان si ay uga nabad garaan dhibaatooyinka kaga iman karta hadhow marka dadka la kontrolayo haday tahay checkpoint-yada haday tahay magaalada haday tahay marka la soo gali marka wadanka laga baxayo si aanay dhibaatooyinka ula kulmin inay qaataan kaarka muxuu ahaay dhalashada ee lagu garay qofkaas inuu Soomaalilander yahay maadaama ajnabiga inaan u sameeynay wixii ay sharci ah ay wada ku joogeyeen waxa halka dawladda hoose ka amriya dhamaan gobolada iyo degmooyinka inay dadka u furaan meelo ay dadku iska diiwaan geliyaan oo ay ka helaan kaarka iyo warqada aqoonsiga jinsiyadda Soomaaliland si ay ugu fududaato in dadku is diiwaan geliyo baniyo soo jeedeen waxaan jeclahay oo kale inaan dadweynaha ugu baaqno in hawshaas si dhaqso ah ay u hirgelayso oo kaarkaas uu ku xirmi doono wax kasta oo adeeg bulshada ay dadku u baahdaan inuu kaarkaas noqdo furaha uu qofku ku heli karo baahidiisa bulshada haday tahay iskuulada haday tahay xawaaladaha haday tahay dawladda hoose haday tahay caafimaadka haday tahay maxkamadda in qofka marka hore si la weydiin doono waxbarashada jinsiyadda qofkaasu haysto haduu Soomaalilander yahayna uu dhiibayo warqada jinsiyadda haduu ajnabi yahayna uu dhiibayo sharci uu dal ku joogo marka sidaa awgeed dadka waxaan ugu baaqaynaa inta aan dhibaatooyinka la kulmin aanay xanimin kaarka noo xuddo qodona muddo dhow ka bacdi lacag buu noqon doonaa imikase waxa loo fudeyay dawladdu u fudeysay in dadku ay ku helaan maadaama markii hore isagu yahay si bilaasha iyadoo dadweynaha danyarta loo danaynayo Abdullahi Ismaaciil Beershiya TV-ga caalamiga ee Royal Hargeysa Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu ku soo laabtay gudaha magaalada Hargeysa isagoo faahfaahin ka bixiyay socdaalkiisa iyo sidoo kale xaaladda Soomaaliland ee xilligan Cidrus Beershiya ayaa warkan inoo soo diray gudoomiyaha qolka golaha wakiilada Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciirro ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani muddooyinka u dambeeyay hawlo shaqo ugu maqnaa wadamada Ingiriiska iyo Finland ayaa wax maanta madaarka caalamiga ee Ciqaal International ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani xildhibaano ka mid ah aqalka golaha wakiilada iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan soo dhaweynta ka bacdi gudoomiye Cabdiraxmaan Ciirro waxa warbaahinta kula hadlay qolka VIP-da ee daarka Ciqaal International ee magaalada Hargeysa isaguna ka warbixiyay ujeedka kulankiisa iyo waxyaabihii uu hirgelay intii uu safarka ku maqnaa waxa farxad weyn yahay inaan ku soo nabad noqdo dalkii safar gaaban ayaan ugu baxay dibadda oo ahaa saddex ujeedo mid wuxuu ahaa arrimaha Soomaaliland inaan kala hadalno beesha caalamka intii aanu soo maray oo ay ka mid ahayd inaan tagnay xarunta EU-da ama baarlamaanka Yurub oo aanu kala hadalay in xafiiskii Hargeysa ku lahaan jireen ee muddada dheer jiray sidiisii loo daayo waa ka warqabteen in hoos loo dhimay iyo arrimaha kale ee Soomaaliland qusay hadday tahay ictiraaf iyo hadday tahay horumarba waxaanu kaloo la kulannay labada aqal ee dowladda Ingiriiska House of Lords iyo House of Commons
يهرمها دبدة يورك خلبا مركب جودها وحر كلها اللي يهرمها استمالي لان أريد الله وضع وحي هيد إن أنا صوب مردك نو برنامج كحس بيك أنا تاقير إياش أي شعب غير سمانة دو صوب مردك نو يبقى عالمك انت با تصدح هذا حيان لك أنه سوكر مرننا لما حس بيك لما كنا نشاري السومالي لان هل كاتشوغا انت عن صوم الري في ما حسيتوا انك تبين لو صوغ بصومين وحان كسون نقضي دار كيسين نبضا وحالات هاي انا قلت تشان دور الشات شوغي سومالي لان افر نوع من عدي منا وضني وحولتي تاوحي هاي وكور غبتين ودي برلمان وها معارض اسكاشري كلمية يوعد واسلي هاي برلمان كون الرول كوكا قاتي ان دورشوي كان دبلور دجن واسلي هاي معارضة دا حسب برلمان كان هجاميني وهاي سبب وهاي ان سيران يصاب هاي حسب يسو لكن انا كلمية كمان ترسانين ومنع الله ان منا دورا واحد روس عبد الله اسماعيل بيرشيا تيفيق عالم غاي رويال هرقيز ciidamada booliska Ethiopia iyo sidoo kale Somaliland ee xuduudka Somaliland iyo Ethiopia waxay soo qabteen sida sheegeen lacag beenabuur ah oo waayo u dambeeyay ku jiray Somaliland sakriye raga ayaa warkan inoo soo diray ciidanka booliska magaalada Togwajale ee xuduuda u dhaxeysa Somaliland iyo Ethiopia ayaa gacanta ku dhigay lacag foojeriya oo ay sheegeen in ay soo qabteen iyadoo laga bedelayo suuqyada magaalada Togwajale taliyaha ciidanka booliska ee magaalada Togwajale dhame kaysa suudi carraale oo ka warbixiyay lacagtaasi been abuurka ah iyo sida ay u soo qabteen ayaa waxa uu yiri waawe wixii aanu qabanay hawlgalkii aanu qaadnay xalay anagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka hawlgalkaasi oo aanu ku soo qabanay lacagtan foojeriga ah ee hortiina taala oo aanu ku soo qabanay ninka oo ah u dhashay dalka Itoobiya inuu ganacsatada Soomaaliland kaga bedesho hantidooda waxaad arkaysaa ninka lacagta foojiriga ah ee halka taala oo la doonayay in lagu khalkhal geliyo ganacsatada reer Soomaaliland gudaha waxaan u taaganahay mar walba in waxyaalaha nabadgelyada khalkhalinaya ama ha noqoto lacagta foojiriga la doonayo muwaadiniinta in lagu khalkhal geliyo ama ha noqoto kuwa khamriga sida ama ha noqoto tahriibiyaasha in ay naga go'an tahay hadaanu maamulkiinahay iyo laamihii dowladaba inaanu gacan bira ku qabanno sidoo kale taliyaha saldhigga magaalada Togwajale ayaa ka hadlay muxaadarad ay ka soo qabteen gudaha magaaladaasi Togwajale waxaa kaloo socda kaa ku xiga oo isna u dhashay dalka Itoobiya oo wada isaguna khamrigan waxaa soo khamriya geesta kale ciidanka laanta socdaalka Soomaaliland ee magaalada Togwajale ayaa dalkoodii dib ugu celiyay taariibayaal ka soo gudbay magaalada Togwajale ee xuduuda u dhaxeysa Soomaaliland iyo Itoobiya hawlgal ballaaran ma qaadnay hawlgal ka ballaaran waxa aan lagama qaadayna Soomaaliland oo dhan laga qaadiyay anagoo fulinayna amarka taliyaha waxa socdaalka waxaan ku soo qabanay tiray Itoobiyaana ordan dhowr iyo kontrol awl halkii rag uu ka ahaa magafa imika tumar ba magafa ka waxaan soo qabanay gabadh magafa oo Itoobiyaanka wada taasna waa guulaha booliis iyo immigration ku gaareen dadweynaha reer Jaale waxaan ugu baaqayaa inay ciidamada la shaqeeyaan amar guud baa soo baxay oo madaxweynuhu bixiyay oo lagaga saarayo ajaanibka wadanka haddana iyagu nala qayb qaadan anagu waxba qaban mayno dadweynaha reer Jaale waa dad jecel nabada dad amniga jecel sekriye nuux ibraahim royal tv magaalada Togwajale shirkadda dahabshiil group ayaa waxa magaalada Hargeysa ay ku soo bandhigtay adeegyo cusub oo kala duwan oo ugu tala gashay macaamiisheeda faisal fifa ayaa warka
هادل او هلوه و ها برامج تحنسوها بشي نوكسو قدوبني اسمار كان مسولين تشركة دابشيل جروب ايوغو تلقلين كومانان كمعميل ايكو حرن ادي قودا اندب داقالا ايوغو عليان عويسي كان وحوا من كغرسومي برحد وين ايهو ريدس مهدر دابشيل بانك ايكدح بنيسان فرس مقالا هرقيسا وحانا قوب توكوها مسولين كسو دي شركة دابشيل جروب وحيه دا كلدوان اوي وليان بقولال كميدا معميشا سيدقار كاوغو حرن ادي قيدا كلدوان اي بحيان شركة دابشيل جروب وحانا وقورين قوب تاسيكا هدلي خضر عبد الرحمن عبد اللهي مدح السوقين تا شركة دا سومتيل يسودو وكلا محمد روبلي او مسؤول كشركة دا اقابلسان دانكا قناعسيقا وحانا اريا كوبانكو عبرين اهمية دا قارهاند اي كليهين دا فوركا برامي تنو عنو وكلا او لغو دي رجالينيو معميشا انتا بدان كوحدان ادي قاي بحيسا شركة دو in caawa waxaynu halkan ku soo khatibi doonaa qaybtii hore ee ahayd hadal oo heel 30 milyan iyo 4 gaari ee sida aad arkaysaan hortiina waxa yaala 40 gaari ee shirkadda Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda inay ku celiso iyadoo uga dhigaysa mahadnaq ama abaalmarin macaamiisha wanaagsan ee shirkadda Somtel iyo Muhammad Dabshiil Group ku jira ee 4 baabuur caawa waxaynu gudoonsiin doonaa ee macaamiisha guuleysatay in hal gaari wax laga guuleystay gobolka Sanaag oo gobolka ugu fog Malaysia Soomaaliya gaariga saddexaadna wax laga guuleystay Laascaanood ama gobolka Sool gaariga afraadna wax laga guuleystay Awdal ama waxaan runtii aad iyo aad xawdamadaha Malaysia macaamiishii ku guuleystay baabuurka dhankooda waxa iyaguna hadalka isaga dambeeyey isamarkaana goobta ka hadlay iimaan oo ku hadlay afka mas-uuliyiinta shirkadda Somtel u qaabilsan gobolada dalka isamarkaana ka soo keejimay gobolka Sanaag oo wakiil uga yahay shirkadda iyo sidoo kale injineer Xasan Sheekh oo ka mid ah injineerada farsameeya adeega kala duwan ee shirkaddu u baahiso dadka ku xidhan adeegyada Awil Saalax Cabdi waa mas-uulka shirkadda Dabshiil Group u qaabilsan dhanka suuqinta dhankiisa waxa uu erayay kooban ku cabiray ahamiyadda guud ee ka leedahay shirkadda Dabshiil qabashada brambitino aan oo kala shaqada kale ka maagan adeegyada ugu cusub ee caalamka laga isticmaalo si dadka loogu faa'iideeyo waayo waxa ka mid ah dadka runtii aadka ugu xidhan dhalinyarada soo koraysa oo u bixi madax fiidbarinta dalka magaalada lahayd qiimo gaar ah u siina dhalinyarada cuslaatay anigu ugu weynay inaanu yahayna laftooda kama reebno way ku jiraan marka barnaamijyadan runtii waxay ka duulayaan baahiyaha bulshada dhankooda waxa iyaguna erayay isugu jira suugaan maad qosol iyo sidoo kale jilid ku cabiray goobta ay ganacsiga dalka kaga jiraan waxyaha kala duwan ee Dabshiil Bank qaar ka tirsan abwaanada iyo sidoo kale fanaaniinta dalka garaadka wanaagsan iyo akhliga garashada uu tahay aagaysiin ila aad u jira gajada dareenka uu tahay intaanaba guulaysiiyo gaadiga saan bawsay sanjeeriya ka adin kara wata guulaysiiyo wataa adin kara waxa laha waxaan isla caweysin kani goobta lagu soo bandhigay afartii ka mid ah macmiishii ku guuleystay gawaadhidii la soo bandhigay bisheenu ka soo gudubnay ee barnaamijkii hadal oo hel 30 milyan iyo sidoo kale 4 gaari iyo doona si rasmi ah lagu wareejiyay furayaashii gawaadhidii raaxada ee ku guuleysteen guuleystayaashu waxa kuwa ka soo kala kicitimay gobolada Awdal Sanaag iyo sidoo kale gobolkan Maroodije ayaa dareen kooban ku cabiray farxadda ay goobta kala dhaqaaqayaan iyo waxay hore uga aaminsanaayeen shirkadda kaliya ma ahay munaasabaddu mid koobsatay gunaanadka barnaamijkii hore ee hadal oo hel 30 milyan iyo sidoo kale 4 gaari balse dhankeeda waxaa dhinaca socotay daafurka barnaamij dhiggiisa noqon doona oo labada bilood ee soo socda dadweynuhu ay ku kasban doonaan mar kale 60 milyan oo shilinka Soomaaliland ah iyo 18 qalab guri oo la gudoonsiin doono dadka ka soo dhexmuda baqtiya nasiib kale ay shirkaddu u qabanayso macmiisheeda ku xidhan adeegyada waa markii ugu horeysay ee barnaamij dhaqaale inta laga ku
baxay lagu soo bandhigo gudaha Hargeysa isla markaana ay soo bandhigan shirkadaha ganacsi ee ka jira dalka gaar ahaan barnaamijkan dambe ee googlida guriyuhu wuxuu qayb la xadlay ka qaadan doona dhisida guriyo tira badan oo ay dhalintu ka maagaysay dhaqaalaha ku baxaysa waa Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Royal magaalada Hargeysa mas'uuliyiin horkacayo bada saabka gobolka maroodi jeex ayaa waxa ay ku sugan yihiin gudaha magaalada iyadoo ay bilaabeen olole biyaha looga qaadayo qayb ka mid ah gobolkaasi Faisal FIFA ayaa warkani noo soo tiray ayadoo muddooyinka ugu dambeeyay ay soo tiriyeen digniinaha kala duwan ee mas'uuliyiinta gobol ee gobolka maroodi jeex ay u jeedinayaan darawalada gaadiidka isragooyinka amuuda ka gura dooxa xaraf oo dhanka koonfur galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa ay waxay saakana bilaabeen olole lagaga hortagay intii ka dhagaadeeytay go'aamada xafiiska bada saabka gobolka maroodi deje kaso baxay ee ku aadan gurida amuuda dooxa waxana saaka goobta si gaar ah wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka maroodi jeex maxamed maxamuud ali haati tenyere isla markaana ay ka mid ahaayeen maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa engineer ibraahim siad yunis iyo gudoomiyaha adda koorta gaafooyinka dabiiciga ee narad maxamed muusa awale intii aanay mas'uuliyiintani gaarin goobta saldhigga uu gaadiidleedaasi ee amuuda ka guraan waxay jidka kula kulmeen isragooyinka oo xilliga ku hawlana qaadida amuuda ee kaso gureen dooxa waxana bada saabka gobolka maroodi jeex amar ku siiyay in la daadiyo amuuda ay soo gureen isragooyinkaasi intaa kadib waxay sii wateen socdaalkooda halkani waa goob loogu talagalay in biyo xireen laga dhigo si ay u manaafacadsadaan dadweynaha degan hareeraha dooxan xaraf isla markaana ay ku beertaan dalagyada kala duwan ee uga baxa beerahooda mas'uuliyiina oo maanta inoo yimid oo arkaya dhibaatada taagan iyo baahida taagan waa ilaahay mahadi aad iyo aad baan idinku soo maxaan ku raadnaa idinku mahadnaqaynaa waxaanu leenahay idinka oo kale kolkama aragno waxayna siinaysaa fursad inaynu dalka inaynu wada leenahay oo wixii waajiba nin waliba halkiisa uu maxaan ku raaday uu ka bilaabo waayahay meeshan aynu taagannahay waxaa ku qoran in aynu ka samayno jaam oo dhulka hoostiisa oo biyaha ciidda hoostooda maraya ay qabsoomaan saad buu maadsan yihiin maraya bada saabka agaasimaha afooyinka dabiiciga mudan ibraahim asxal runtiisa ibraahim sheegay dadalkoonu wada arkayna isugu celinmayno baahida taale biyood mashruucan iyo mashaariicda kale ibraahim noo sheegayba runtii isagaa dalbaday marka hore annagu waxaanu ku caawinay maadaama dalkii degannahay hay'ad laga aqoonsan yahay aanu nahay in aanu mashruucii markii la yidhaaha layda soo mariya aan idhahna la soo mariyo waxaa arrintan la wado ama maareeyo shaqadaa qabateen ama tacamuud mid kastaba ha noqotee waa waxyaabaha waddanku u baahan yahayba meel walba abaartiina waxay noqotay wax jiitamaya waxayna climatical changekaasaa dhacaya maalmar roobkiina sidii hore maho gugi aynu filaynaa laga yaaba inuu dubbay nooga dhaco dabeedna meel kale ka duwo maalinba dhabuu boodiya kolkaa waa in waxa yare dega aynu samaynaa nooc u samaysanaa biyahaasu dhulka inoo galaan ta kaleen maaraya an halkan ku sheegaya waxa weeye camuudda haddaan dhulka laga saaro biyuhuna hoostayga maraan halkaas kole hoosta ka gelayaan maalin bay ina dumaysa maalin damaad geedkaa weyn baad arkaysaa halkaa yaal laana waa dhul camuuddii haysay iyo meeshii biyuhu gelayaan dalaga guray qortooda maaraya wakaaladda biyaha ka codsansa in dhaam laga sameeyo meeshaas waqti hore ahayd ilaahay uu kusoo guuleeyey maanta wakaanu arkayna hawsha si fiican bay socotaa dardaarankaygu wuxuu anagu ka wakaalad bihiyaan waxaan aada isku daynaa inaanu kuwo kalena u helo xabadan mooyaan saddex meelood kalaanu haynaa maanta oo s d f lacagta bixinayso insha allah dhowaan baa la bilaabi doonaa laakiin waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan meesha haddaan dadka deegaanku ilaalinay degani cidna u ilaalin mayso in ciidda la gurayo ee iskarhooyinka gurayaan la joojiyo taasoo dhibaato ku ah deegaanka dhibaato ku ah Hargeysa oo maxamed muuse kuley sharxi doona oo aqoonteeda leh laakiin ciidda in la joojiyo ayaan codsanayaa waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kastoo gacanta ka geysatay gooyinkan halkan waxaan kama gureene idinkaa lu kuleh waxbaa meesha ku jira wax isxamaan mayno idinkaa ciddi iibinaya haddaa idinku iskarogadii ciddi ka iibinaysaan oo ninkii daalinka wata ka iibinaysaan adeer yaa anagu miyaa hebel maalin meesha miya la joogi karayo yaa waa ruqo ninkii dabada haymay kacaysaa reer xarafo ilaahay ka baqa maareeyuhu ma joogi karo bada saafka ma joogi karo xaajiga weyne ilaahay ha barakeeyo cumrigiisa allah raajiyey inoo soo gurmaday ma joogi karo neerad ma joogi karto kembeliga hadda waxaa inoo dhisayaa waxa uu inoo qabtay waxaa rabaa in la dayactiro oo inuu ilaashanno oo ninka beerta leh iyo ka kale iyo ka degaanka jooga iyo ka degaan ku maraya inuu wada ilaashanno oo leeyo adeer halka ciidda ha ka gurin adeer noo daah ninka iskarogood watow shaydaanka iska naar allaha allamaya
يعني قدومي يسقرك أنا وريسي أنا قبو سوما عينك يبليس كان لله هذا حدا عينك وحير هالك كان قطان وبيزنس كده قطان هذا ريال محل قبنا كريا هدا واحد نهرسنا جيد قبو وين ما له وضعيه سمارت دم أنت هذا سمارت ما هذا عيدكم بقى ilaa waxaan ka bareenay iimaanka ilaahay inuu jilso way sii socdeen masuuliyiintu halkanina waa goobta saldhiga oo ah isragooyinka amuuda ka gura dooxa xaraf waana goob inta badan u muuqata in laga sameeyay godada dheer kuwaas oo muujinaya saameynta nabad guur ee ku keeni karto dooxan gurida amuudu bara saabka gobolka maradiche maxamed maxamuud ali haati tenire maareeyaha wakaaladda biyaha hargeysa engineer ibrahim siad yonis iyo sidoo kale gudoomiyaha adda koorta gaafooyinka dabiiciga ah nerad barafaysar maxamed muusa awale ayaa iyaguna hadalkaysaga dambeeyay iyaguna dareenkooda ku cabiray dooxan iyo saameynta gurida amuudu ay ku yeelatay intii aan goobta ku sugnay waxay indhahaygu qabanayeen eelashii dooxan ka dhexbinaysna oo saameyn xoogan ay ku keeneen qodida amuuda isragooyinku ka gurayaan goobahani iyo derbiyada dooxa oo sii fidaya oo ay saameyn ku keentay gurida amuudu waa faysal maxamed aadan faysal fifa tifiga caalamiga royal magaalada hargeysa isbeddelada dhanka ganacsiga iyo dhisme waaweyn ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe iyadoo xilligan uu ka soconayo shirka maamulo sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Aadan Xuseen Daawud ayaa ino soo diyaariyay warbixinta soo socota isbeddeladan ku soo kordhay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ah dhismooyinka iyo waliba wadooyinka qarkood ee magaalada oo dib loo soo celiyay bilicda muqaal dhanka dhismaha iyo waliba dib u hagaajinta waxaa sidoo kale xusid mudan in magaalada sidoo kale ay ku soo kordheen wadooyinka qarkood oo dadka caadiga ah iyo waliba gawaarida ay ka caagan yihiin iyadoo loo soo beenayo sugida amaanka hoolka shirarka ee maamulka sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku soo kordhay ciidamo dheeraad oo ay dawladda Soomaaliya ay sheegtay in ay ka qayb qaadanayaan sugida amaanka guud ee magaalada Jowhar kuwaas oo fariisimo ka sameystay wadooyinka qaar ee magaalada isla markaana gaadiidka noocyadooda kala duwan iyo waliba dadka rayidka ah ay ka caagan yihiin isticmaalka wadooyinkaas iyadoo loo soo beenayo sugida amaanka magaalada waxaa sidoo kale xusid mudan in magaaladu ay ku soo kordheen dhismooyin ay ka mid yihiin sida hoteelo xariga in dhawaana laga jaray goobo ganacsi iyo waliba bilicda wadooyinka qarkood oo dib loo soo celiyay magaalada oo soo martay marxalado kala duwan hadda waxa ay tahay mid ka duwan isla markaana magaalada ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin ka socda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo waliba wakiilo ka qaybgalaya shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe isku soo wada duubo xaalka magaalada Jowhar ayaa xilligan isbeddelkiisa waxa uu yahay mid ay wada dareemeen bulshada deegaanka iyagoona sidoo kale dadku ay daneynayaan in ay helaan maamul matali kara bulshada ka soo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo waliba Shabeellaha Dhexe waana mid hadda magaalada isbeddelka ku soo kordhisay dhanka dhismaha iyo amaanka muuqaalka magaalada Jowhar ayaa soo maray marxalado kala duwan hasaate xilli ayaa dadka Bariisamaad jooga marka aad wax ka weydiiso Jowhar waxay kugu micneeyaan halku dhiga ah adduunyo Jowhar ka joog aakhirana jannada iyadoo halku dhigaasi micnihiisa lagu xambaariyay in magaalooyinka dalka Soomaaliya magaalada kaliya ugu mudan ee tusaalaha loogu dhigay Jowhar ama Jidda ay tahay magaalada Ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dib u bilaabay waxbarashadoodii sanad dugsiyeedka 2015-2016 Aadan Xuseen Daawud oo Jowhar inooga soo waramaya warkan inoo soo diray tan iyo wixii ka dambeeyay 12kii bishan January waxa waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe soo wajahay culaysyo uga yimid dhanka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe kaasoo la xiriiray in ku sameeyay ilaa 8 iskuul oo dugsi hoose dhexe iyo sare isugu jiray isla markaana ka howlgalaya magaalada Jowhar inay u soo jeediyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe inay joojiyaan waxbarashadooda inkastoo ay ku soo beegantay xilliga fasaxa sanad dugsiyeedka 2015-2016 hase ahaatee iyadoo arintaasi ay murugo iyo waliba walaac xoogani ay ku beertay barayaasha dugsiyada waxbarasho ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo waliba ardayda wax ka barta dugsiyada magaalada Jowhar ayaa markala waxaa amar uu ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo la xiriira in dib loo anbaqaado waxbarashadii markii hore ay ku dhawaaqay in la joojiyo Royal TV oo waqti gaar ah ku bixisay ogaalka guud ee la xiriira iskuulaadka dib u anbaqaaday waxbarashada iyadoona guud ahaan iskuulaadkii markii hore laga joojiyay waxbarashada ay hadda yihiin kuwa caadi ku soo laabtay isla markaana waxbarashadooda ay sii socoto dugsiga hoose dhexe iyo sare Sheikh Xuseen Cadde waxa uu ku yaalaa dhanka bari
ee magaalada Jowhar waxaana uu qayb ka yahay dugsiyada xilligan sida tooska ardayda ay waxbarashadu ugu socoto waxaana inoo suura gashay maamulka iskuulka ee waliba ardayda wax ka barta dugsiga Sheikh Hussein Cadde wallahi aniga ahantay ka Idris ahaan qayb weyn ay ilo fadhiisaa maadaama oo iskuulka oo 19 casho u xirnaa aad murugooyin far badan noo soo dirsay kadib markii waxbarashada dib noo soo bilaabatay aad iyo aad aan ugu faraxsan waxaan ka culoobnay aanu dad weyn aan u qaadnay iskuulka aan nolo joojinayo oo la yiraahday fasax fasax aniga ma dooneyno waxaan rabnaa inaan iskuulkeena si fiican u dhigano Masha Allah ku faraxsanahay dhamaan in aan nagu waawada qaadano si ay macallimiinta shaqalaan u noqon ay wax noo baran aan ugu faa'iideysano si aan u noqono horumarka dalkeena taa iskuulka saddex bil ayuu xirnaanaya murugo badan ayaa naga muuqday hadda maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 19 bisha Janaayo ee waxbarashada inay maalintii afraad inoo tahay ku faraxsanahay warbaahinta Royal TV oo saakan ugu soo booqtay madrasada Sheikh Hussein Cadde waan u mahadcelinaynaa waxaad leena soo dhawaada waxbarashadii sanad dugsiyadkan 2016 dib ayuu bilaabatay markii aan ku jirnay imtixaankii teeramka fasaxiisi yaa waxaa soo baxay in la yiri waxbarashadii halka tahay geliyo maadaama degmada Jowhar ay marti gelinayso shirka maamul sameynta labada gobol Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe ilaahay mahadis haddana maamulka gobolka Shabeelada Dhexe wuxuu go'aan qaatay in shirkiina socdo waxbarashadiina socoto markaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelada Dhexe waxaa ka howlgala dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee kala Sheikh Ooyaaye Sheikh Hussein Cadde dugsiga Horseed Imaam Shafiici Sheikh Hassan Barsane Sheikh Hanafi iyo waliba Buulabaley waxaana guud ahaan hadda ay ku albaabada loo furay inkastoo iskuulaadka sida Sheikh Hassan Barsane Imaam Shafiici ay yihiin kuwa hadda ardaydu wax ku baranayay ay dulfool ku noqdeen iskuulaad kale oo magaalada ka howlgala isla markaana waxbarashadooda sidaasi ay ku siiyaan baqaadayaan ardayda sanad dugsiyeedkan 2015-2016 Aadan Xuseen Daawud Royal TV Jowhar guud ahaanba daawadayaal inta ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warkii caalamka Royal TV studiyaha magaalada Muqdisho aniga oo deeqaadan Axmed ayaa idinla socodsiinaysa warka asxaabti warka qayb qaatay anigu waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh